السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيار يا حدوادا أحكا دوادا برنامج كي باد راب أو يو حسين قد بيايان بحد جوكت علوس يو ورباهين تا أمان دوري يو جانال كارس تي في إذا نسين كو محد نغانا مركز تسيدي إسين مارك تي نين كيرن تينو مارك تي برنامج شدان لدار ارتان saas oo kale nin la wada shaqeeyasano fikirkin ku dhiibadaasano warbixinada nin gudbiyasano xariirkii oo nay wada shaqeynta una leena markasta seen kuma hadnagaana intaas ay ku soo koonamay ba jeelada lahaynay geek intii ma aragtay una in sheekada walaagi update ee ku saabsanay degmada Diinsoor oo maalintii shalay hayti masiibada ku dhiidaysay seen la dareertan intii una seen ku waragna saas oo kale may ba ma aragtay warbixin seen ku sii doonay dadkii yoonak dagaalamayeen iska haysadeen oo waana ma aragtay aaladiyo qabowbanaay timaal moogin hadhaafni degmada Buurha Kaba arantiyo meelyo ka dambaytii helis rasmi ah hor la deeri iyo ma aragtay wali oo natiijo arantiyo ka dhamaatay warbixin asin ku sii doona saas oo kale meba ku doow hadoonne malaag alboorl ka dhignaay oo geek u siin dad oonay kaamley ah aruur sidii magaalada Baydhabo isoo ma aragtay shirka la weeldaday saas oo kale may baa ku dowha doonay qodobada una siin hayn oo ku mid ahaa ma aragtay in sheekada Caribbean oo ku mid tahay dadkii degmada Buurha Kaba ka dagaalmayeen fowdada iyo rabshado kusoo bii oo ay dilka ku dhii iyo ay intii la socotay oo isku group ka hayeen oo ma aragtay in sheekada dhaqaalegii degmadaas ay ha ku galaay baawartayo la sii jaray oo lagu gooyay ma aragtay dhaqaal laan hayta saas oo kale may basiin ku warma doonay hobi lahay ere dhaawacyada dadka shalay ka dhaawacmeen degmada Buur degmada Diinsoor oo diyaarad iyoonay daawlan hayt oo xilugun iyo ma aragtay ka dhibaataysiin walaagi deeri waaba deeray ma aragtay in sheegada lan waysiin maamul un gurmad iyo ma aragtay dad kale oo wal gorod ee oo ma aragtay meelasay si degdeg ah ka deeran oo ila hadal la waysiin saas oo kale may ba warbixin siin ku haynay oo siin si doogne wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yeen aan dhaga maasa sidii ma aragtay Mooriyaanta isbaarada dhikadaasay ma aragtay shabeelaha hoose roogdi amal taasay oo unan la jeedna hiraabtu magaalada Baydhabo mayba ka dhex fasaxday ma aragtay ciidan hubaysan jididka magaalada Baydhabo dhan laha ka deedi oo baawar ku soo isku dareeraw leh intii la rooji leeraw ilaa wayla bees ahaan ee la koofaday intii ada dhiibtu hoobada dhiibu ay toon baawarka higa dhig waana baawarka ku dhig qaabkii dowladnimada ee nidaamkii ku qaldan saas oo kale may baa insha Allah walyar taabada doogne maqtal Haaji Ahmed oo hay igaarkii u siina booliska hay xaramad ku tirsanay dhusmare ka hirinay wararsheen ka dambo insha Allah eediyada siin kuma hadnagaana markaas sidii siin nin kirinting oo ma aragtay barnaamijyada wada shaqeynta iyo xiriirka fayl oo siin ma aragtay warbaahinta joogto culus iyo baadareeb ama andore ee single thing ee dadsiin ku mahadnagaana aragaha ay haajid ma aragtay ilaahay ma aragtay ana coronavirus kula sheegay habaal marsi ahaan akhyaaray hadhowada ee dadsiin ku mahadnagaana share gareya maadaama page kun usubi oo ma aragtay inta badan oo dadkii on kasaana si on aragan share gareya waana bilaawdaan oo bilaahira la kanagada wararkii ka dambay sidee si la dareertaan ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay maalintii la hadhaafay mise maalmoogii la hadhaafay maalintii shalay hayti ee maalmoogii ku sii horeeyay hurguf olaadada ku dhex jirtay laakiin shalay dagaalkii ku xumaayay meelasay ku dhii sidee si ogdigmay ba ka dhimatay ilaa iyo 9 qof ya ka dhimatay oo ma aragtay in sheekada siyeed oo ku mid haayeen askar haayeen halna u soo haay ma aragtay in sheekada siyad maya dadkaasay oonay ukumid haayeen dadkaasay ukumid haayeen afar oo maaragtay in sheeg ada shacab iyo maaragtay inta kale oo askar haayeen saas oo kale haminki halay haay meba sin sheegnay intii oonay deegaanka doy leerow maaragtay la musina masar la kadiri lanki masarta la kadiri na markin ka dambaytay hiraabtan midyay lijay deegaanka leerow gurbaan meel leerow lijay oo iyo ku talyaayeen Arsenal midkii meelasa lijay saas oo kale maba sin sheegana aqyaaray dadkii oo degmada Diinsoor ka dhimadeen shalay dagaalkii ku dareeray mayba ka jare usin ilaahay naxariisa intii dhimatay oo dhan ilaahay naxariisa
أكس وزيركي هور أمنيجي مامل قبلاته كونفر قربت صوماليا سيد جي حسن علي حسن علي سيد جي ماركت دات كمي لسي كريم دان أو كوميت وداد وسقبا حسن علي أو مغاجة ليرو إيشو ليرو والعال جي أو ناي ديگ مدد دين سوريا هكو جيد يك جاري دات كي أو ماركت ديگان ك دين سور حبالو يكدر عرق مسي ديگال كي شلي مي لسي كدر عرق سينا كريم دي guud ahaan inta meel la saykare ma tiilaayna hareysa degmada Densoor marka xaaladdu sa hayti okay hiraabtum isgaarsiinta way dhameysay sing ogdin isgaarsiinta madal la dhameey lamada janib lamada beelood aqyaarti oo is hor fadhayti way shiray may ba maaragtay in shaqada lug wada hadalay ee walaagi shalay dhiyan okay marka may ba dhiday inta liska fahmu way wada hadalkii hiraabti maaragtay lamada beelood aqyaarti iyo in is fadhayday walaal liska faham way wal kala dhmahayn baalad dabar may ba sheegday dadkii oo dadkii shalay ee maaragtay leeyeen intii maaragtay la ka wareejiy la sheen xoob dadkaas la sheen way may ba erana maaragtay dagaal yes waa maaragtay no sugaasan mise dagaal ha qaadana maaragtay wal u nibid leero uu weelana male beel geel la oo iyana maaragtay in sheeg ada beel say hurgufto ku dhaxayti oo akhyaarti meel la seetiyay may bataray dad uu hadda seen sheena ama la wada hadalnay horta patrolling ay soo biyo maaragtay nabad dadka ay wada baaqay maaragtay wada hadalnay wada heliinay maaragtay in sheeg ada riid ay ku wada hadalay walaa wada hadalay laakiin hadda maaragtay dad uu xaqooda aanu u seen gureejiyana ma jarta saas daradii beel dabar may bataray hoob dadkii singanin ku wareejiyan wal oo maaragtay in sheegada nabad leero ma jarta dadki dil ka jeesidii hani wareejiya okay may balaray markii isin ba dagaalka bilaawteen isin maaragtay lam oonay dagaalanka jaran number 1 anti isin wadeen duurka jeeyteen hadileen qonto iyo na farabada ta ka dhoshay gurigeen u sateen marka maaragtay fidna lanki bilaawye maaragtay in sheegada mas'uuliyadde le ona ma al umum doogay isin ka badeenay aqyaarti is fahmu ayti hiraabtu may balaha kishal tabay ha maaragtay meeliyada ku deeras ku deer geedkeeda boodi korto bood adeena geedkeeda boodi korto bood saas oo kale marka last minute atiya dad kale oo akhyaar kale ay iski deeyeen intii oo nay dib u heshiisinta si wada may baareen shal raal hada hadii isigna xanaaqsantin isigna xanaaqsantin miididki ahay shal duugday asar ko hoob ilaahay ee rasuul gala ta mar lama tahnis naga dhan sidii la ka balamay ilaa hadal aan is aragay male laakiin may balak balan sanay intii mar kale nanis koyo les araga asar kun hoob suur gal ya naga daas miididkina way shal duugday laakiin meel may bataalay ilaa hada afar qof oo nay dadki shalay ka dhaawacmeen oo isla deegaanka reer Densoor oo meel ka dhaawantay okay dibaatada marka meel ku teeganta may ba waaye warbixintan ka dambaysay hadaan hagili fiiriya meelan calaamada hagiliina fiiriya labaati siyeedka bilya may ba siin sheegay iyo oo nay duulimaadki oo nay banaanka hay dibida hay leel rooji xaaladda okay eta lafta garay may ba bilaabay intii oo nay lanki oo nay abdullahi xiran leeray diyaarad us um fasax itoobi diyaarad itoobi la tan jaata gaada bay daba sheen ganacsatada kale ee magaalada bay daba roogeen iyo ona maaragtay buuq soo biyan oo eraan sada maaragtay cadaalad ma muweelan iyo eraan arantii gaaladii buuqii dawladda federaalka ee deerti wasiirkii haweeri oo nay dawladdii hawada lafta garan iyo nay wasiirkii isgaleen warbixintaas reed inferior facebook feeria ha qorni ma sawir ka horo meel saaran ma ba waaye jaada meel la saarna okay haminki madon warbixintaas ha qorni may badhiday hiraabti wasiirkii oo nay lafta garan madii oska dhiyan wasiirki madu subxana aqintii guud ahaan ba Soomaali usiin man marseenyan ku weeldada oo is era maaragtay in sheegada wal duulimaad dheer oo 2019 ku bilaaw oo wadanka gudaajay dareereyan mujar mar coronavirus bajar saadun lu ku bilaaw diyaari singa sindee korta marle xaalad madasan akrantay may ba marka in sheegada warbaahinta joogto culus ee maaragtay ee ha sheegday ilaahay mana ero hol allah hada garax dhimaa dhibaato dhide dadkii diyaarado maaragtay dhaawacyo iyo gurmad la hayay la qaadan lahay mas'uuliyad iyo ay gaada ilaahay mana erabti waato hada kooyti Densoor hada la ka leedi Densoor dhaawacyo yaalan dadkii meel ka dhaawacmeen maamulki ma aboodan intii technique is dabakiyan oo magalnimo isku waydiyan oo Densoor sheedan dadkii meel ka dhaawacmeen haqaadan ma aboodan opsada hayaan nafsadii oo maaragtay libood booda hayta masaakintii oo wlaado magaalada bay dhabarow intii oo hirhiran bas ee ka saayaan okay dadka diyaar ma in hay baawur ma in hay meeliya ka dhaawacmeen meeliya ka dhimada hayaan daawo ma haysadan nolol ma haysadan meeliya rugan
walaa dhimadeen waaba dhimadeen way duugiba laakiin lanki oo hadda sakaraad ee wadaadis intaa kubati oo xabad ka taala oo ma aragtay DJ gulgulahay faleeban haysan erbadan haysan daawun haysan mas'uuliyadii ay gaadhay okay anta ma daan ka rooji marka aanan ka dhadheerana warsho maiba siin sheegay degaladii okay dinsora ku dhii okay lama gruubas qabsadeen okay lamada gruub siisin ogdin lamada jaanib dagaalku wala ku leeyin abaabulahayaan walaay dhimadaan mise ay dhimanay mise nooladaan mise ma aragtay ka dhaawacmeen si kasta haadeen lamada jaanibba reega dagaalka abaabulahay siisinna markaatoon kunaga tan labada jaanib dadka dagaalka abaabulahay haanew siisin ogaatan hoodhee iyo naftar jalan la xisaabtan okay dhinaga beele geelidlahoo baan ka hormariyay dagaalkaasay mayba kaabaladaran ee mis atooran ee oo dadka reed ku riyahaye abaabulahaye taleefanka kala hadalahaye lang magaajay leerow madmaalan lang madmaalan leerow yar reed ku riyahay madmaalan okay mayay madmaalan madmaalan siis dambe may bahay ekis waqtiga hore bay dowid deganay lang ka shigshiga uu leeyo hadii riyoon wadaay haayan especially lang oo NGO ku shaqeysado NGO magaajay leeray deg karas leeray oo magaalada Baydhabo ka hool galay ya ka shaqeysaday saas oo kale lankaasi hadda magaalada Baydhabo xilow uu murooga may baad deganya xilow aan asiin la hadalay deegaanka gurbaan leer rooga Baydhabo seede meeli feedado waseede lan lan qeerta as amal ee oo meel kureeba oo meel Arsenal la oroday ka dhagada maan dawladdana ka dhagada lan isku dhagan oo mayba waaye beesa haysada okay ku gudubnay marka madmaalan dhiniga oo kale oo madmaalan ha ku horjeeday reer Dinsoor dagaalku ay la kulay oo hoggaamiyaha dagaalku ay bak la kulay hoggaamiyahaaye wasiirka qorsheynta lanka Ahmed Baashi lanka la raaro ariki midownuno number 1 way lanka taleefan jeen dhikahayn oo 24 degmada Dinsoor oo la hariirahay isku reeba isku dhawa aniga siin deere rasaasaha siin dibe dawladda siin la jarta lafta garanana taageerahay isku dhoonyan lanka le number 1 usu lanka lamaad oo ma aragtay dagaalku siin reed ku riyahay mayba waaye Abdixakiin Haaji Maxamuud Fiqi wasiirkii hore ee Gaashaandhig oo lafta garan in muddo haddii la roogay oo la kaleen ah oo ha ku tabay xilow haddii maray kan ku si roog lamadaas lay lamadaas lan number 1 mayba waaye dadka mas'uulku ku ah saas oo kale u siin shikshuu oo xabsiga ka dhaxjar oo taleefan yahay haysada 24 saac u siin ma dhikay sadiida say lan oo beelunga iyo nay madmaalun oo siina beelase lan oo maaragtay in sheegad isku dhaqan maaragtay beesana haysto NGO le oo maaragtay hoggaami kooxad beelase ya dagaalka abaabulahaayeen 4 lan ya walaage maaragtay lamadun beelod maaragtay hoyo dagaal jo hor aan sii socdo i hor roogsada honabad yaan hoyo heliyaan ho maaragtay sii socdoba lamada janib dadka oo dagaalka hoggaamiyahay saasu isigna la dareera baaritaanka kasoo bee warkaana siin sheegay bes in isku dhagan siteen baaritaan soo biya la hariira dhageeya waliyo soo biyahaan ogaada okay intaas ku gudubaan madan intaas ay ku gudubaan siisin la dareerta may basaas oo kale dagaal hor dhaan ku dheey degmada buurha kaba dagaalkaas ay oo maaratay number 1 la malan shaabe lu kidili ku reedna maaragtay in sheegad askarti dagaalanti oo maaragtay afar lan kale ka dhimatay okay dagaalkaas ay oo maaragtay in sheegad iyo an dhaxay beele helid iyo beele eel ya dadko oo ciidamada oo daraawiishta ee koonfur galbeed magaajay weedan buur ha kab roogan oo dhibaatadaas ay suubiyeen mayba ciidamadaas ay hoggaamiyayna karabeen lang leero ya dagaalka hoggaamiyay laakiin guud ahaan ciidamadaas ay meelo roogan ay baxaysay mas'uul ku ah lang magaajay leero maaragtay in sheegada Mustafa Yariis uu leero okay walaay dhiyan nimankii hubku dhigisa lagu suubi oonay oo dhibaatada jeysideen Itoobiyaankii hortiisa fadhiyan Itoobiyaankii virus maadaama la sheegay dad u dhagoolo amal ay waayeen ka dhawaatay mahkii dhawaada waa Itoobiyaankii harada hortiyo la fadhiyay lan sin koy kormaleh gifadeeda leeri walla si umale baahi meel ka dilahayto boriidiyo way koosi buurka ka maseeda koran maaragtay rafaada meel ka haysada marka may badhiiday inti maaragtay taliyihii oo ururka ciidamada daraawiishta lanka magaajay leero Ibrahim Akus oo nanastisnaa fatir
socdo iyo an seedan maaragtay in sheekada degmada reggi oo ku horjeedi oo iyo hor fadhiidan Mustafa Yiriis oo iyo Nailan oo magaajay leero Ibdow Saleeman iyo hor fadhiidan Karabeen lankan leero may beeray nimankaas ana ma hor fadhiido Wili Hanje bahay afar lan kale da dhimadaasan leey ee dadkaasi im hor fadhiido ari lan usub ku xigeen jeey Ibdow Saleeman leero iyo Mustafa Yiriis oo iyo nimankii hor fadhiidan maamulka degmada Buur Hakam okay madalis hor fadhiido may lis ari war may balleeray iyadunku ku tirsanaayteen ee maaragtay iidamadiin ku tirsanaada dhibaatiisan jeeshtan ma leysin lansiin haysan ma le isin iyo askartiin habaha noo mid nagada lansiin dhibaatay unu ma le uni magantaana ka jartan hadalkun hadal hun ma may beereena maya una barnaamij nimankaas isku group hayni isku askar hayni maaragtay dadkaasi walaalnyogaan ee meel ilaa mun ku tabo korno fidnada jeeshtan Karabeen ila baydhow lu ku jeeyo una baydhow oo la seedan maaragtay una mahas dhiiban hoob hanis dhiiban raal hada leeri markaasay baahi hayti madde illiyo la aragay oo rafaad iyo la aragay mooto bajaaj la hadali raashin buur ka wala han koosi meeli linki jeey xarad Itoobiyaanka hortisa fadhiyan maaragtay xoolo amal meeli fadhiyan meeli hun guriga la kasi meeli ka ameen al umum maamulka degmada buur ka ba maadaama dadkaas ay dagaal ku dhaxay may ba soo biyana baasidi oo maaragtay anshuurta baawurta lu ku saay oo qayb ahaan iyo qayb ku qaadayeen ya maaragtay lu ku gooy Karabeen group yey baasada luku gooy saas oo kale dadka baasada luku gooy ay ba ka jaraa yaa u garaad lan kali leey oo maaragtay maamulka buur ka bayo ka sheegayaan kali xigeenka ciidamada nisa laakiin ana man kasow history ye hay tarq nolleed ye hay lan arsenal oo kumid ee history iyo maaragtay history ay kerne barnaamij badan iyo anay operation badan oo isufulaya mayba waay hay oo bisuur kal nagata maalin kale ku sheeg kay doona lankaasay wali isay iyo anay inta oo operation ay isufulay intii suqluq lahay maalin kale ku sheeke laakiin maamulka buura ka may bang ee lankaasay kali xigeenka nisa yaa ka magaabeen laakiin mayba waay lan arsenal la shaqay oo xariir le oo maaragtay wada shaqayn oo fayl ku dhahay wakiilka degmada buura ka ban roogu marka ugu dambeyn tii ma fadaw arintaasay mar la maado ku sheekayaan muhiimadda mayba waaye eedamadi dagaalka kasoo bii degmada buur hakaba baahi hayt Itoobiyaanka hortisa fadhiyan Itoobiyaanki coronavirus ku obsadahay haneenka dhawaatan eri goriidiyo lagu usi magaalada magala koran isbaara madhe kala koran magaalada hoyo galan obsadahay amili siin dileen ilaan fadhiyan suubiyan harada Itoobiyaanki hortis yamay ba waaye lo amal me la fadhiyan baahi hayt shalayti maamulka degmada buura kabayaan gurmadi bajaaj hun gurahan koosi meelin linki jeey xaaladaasayna la dareera meel yak dhamaatoona ogaado doon hoob ilaahay raala kanaga Okay intaas ay madan ku gudubo shirka hadda may bakadareere magaalada Baydhabo shirkaasay oo iyo in isku kooyan beel leysan iyo oo maaragtay iyo falaayan intii isku bedelan malaaq oo maaragtay magaajay la ka sheegay malaaq Alaboor oo malaaq rasmi ah beelasey hor dhaangin in hayna ku simahay kureed malaaqyada beelasey lahayn madii oo dhidhimadeen amoodan doorashana lan soo banyay may balareysi oo nay maadaama malaaga hoosti oo hor dhaan roobi jartay gobhaada jartay ku sima nagoy malaagi meeli aad yaan qobsadi hididaysidi maaragtay in sheekada lan o mayba waaye haddana masqaxiyan oo maaragtay maaba anfiya weyne balwad oo dilay maaragtay xaaladiis aadin hayno maaragtay lan oo an hadal korno oo dadkeen matala korno oo nay xaq hajjo iyo xaqoodo inaan hadal korno dhalinyaro badan maddo oo nay dalkii dibadda lis aragay meel iska afgorday malaag usugay intii la tooro maaragtay wada kashi la suubi markaas ku danba malaag usub oo maaragtay la kuwada qanaacsan yihiin intii la doorado oo maaragtay iyo raaliyo kayn sheekada iyo meel maraas hiraabtu may ba hadalay lanki aamin ma daruur leeray oo usleey maaragtay malaag may ku falaasan war may balereey malaag oo maaragtay beelatay taa ama malaaguni malaag ningay oni noqosay siyaasad mu ku dowahayn malaagu maaragtay lagu nima talo ma malaagu isku bedelaan malaaga say mataabdo kortan qotaabuna ma isu biyaasa wallahi billahi wala isu biyaa araga doontan irka dumiya leeri marka xaaladda eedan qasanta bay dhabana way ku yaabo degmada buur ka iyo nay deensor walaay ku dhiyeen amal intii oo dhiyaan itminis wala birjo maaragtay wal oo lan isku dul gaado meel sida oonay dhalinyaro badan oo abaabulun ana aragay hadda siin sheega mayba waa xaaladda degmada Baydhabo magyaasan ugu dambeyntii degmada Baydhabo
wasaaradda maaliyadda hiraabtun askaraha ka fardiyeeday, sidii mooryaanta shabeellaha hoos roogdi camal askaraha ka fardiyeeday, baawurti jidka maraas iyo hoogli karoojiye anshuur sadbilooday haska dar ogasabe okay lanki mahay era may die lanki mahay era may badiye baawurku ku deg lugay beesaha weydi hoo balan haynaan isku ba alobom xaaladda eedan qasanta maamulka maamul hoo bisheegada may la fadaa nidaam iyo intee suubsadan dadku iyo wal ku qaadayaan hata maartay maadaama beesahaas ay hoogata leejata luwada ogi haddana intii leer ogeysiis idaacada leyn telefishinka leyn baawreyt lignaad iyo lan sheeg oo leera ma aragtay baawurkaas kaargilay magaajee la haysan diiwaan galsinyi la era maalan heblaay ilaa shan maalmo la haystaan ilaa maalan heblaay intii dhahayta baawurkii beesidii lugfadaay leejada haytay usoo haweed isteeshinka kooy waay mise xafiiskaas kooy waay beesida sheeno waay lama jibaara kanagadaas way ganaaxay hooba leer lankasta obsid lahay beesida isku jeeyi lahay laakiin hadda mayba odhiiday hiraabtun eedal rogsoy wir wir dhagaag hoodayna mayba eraan falaayan oo ka fokati war intee maaragta inta la ka fokade war maamuleetiina magaca dowlada sheegada haytan mis isbaaroleetiin dadka misaakiinta gurigiisinka guulasan ku dhaafa baawura weeda lankun kasaasa baawurka kaargijay adina koo usi beesi ko usati okay maaragtay in sheegada kaargaha baawurka beesi koo usi leysan beesi ko usati okay way ogi jiditeen bay dhawo aragnaa si oon burbursinin beesada qaadahayta jidmo kasuu bihayt walaada kasuu bihayta male leejilayo isku aamahayta markaan leen wada okay dadka intaad erta maaragtay beesada maalin hiblaa ilaa maalin hiblaa ilaa kisheeno waaye bili kowti ilaa bili siyeed maalmooda fursad haysatan lan kisheeno waaye ganaaxki lama jibaara nagade macquul lankasta obsad lahay beesada isku jeey lahay laakiin jidka ulaad lahaa kafarji imaanka nasfurday roogsoy hata beesa muwadad dadka bergemaba la ku yaabe baawurtu kulli joog may ka wada shageeyahay baawurtu berjamay baa laku yaabay intii maaragtay okay warbixin hadhiidii hadda marlamaada leeri aqyaartii marlamaada maaragtay in sheeg ada hadda fadheedeen hadda is aragahayaan aqyaartii marlamaada hadda is aragayaan hadda fadhiyaan marka hooba natiijaha kubata insha allah inti lifekana ka jara hooba natiijaha kubataas in sheegan hooba natiijahan bana reet ha ku batona maaragtay wal muhiim ayay maaragtay life marlamaadaha gala doona siin gudbi doon marka muhiimadda mayba waaye dadka magaca maamulka sheegada bay dhawo roogaan dadka oo baawureyte baawurkaas mayba lukuyaabe lan oonay jirin sakaraad intiis weda may lukuyaabe lan xanuunsan intiis weda habar uurle intiis bitaalan weda lukuyaaba si kaled intiis ee lukuyaaba lan kuus weda inti maaragtay in sheegada lan shiidsina usiibo qutul yonkan haysine maaragtay meel shaqalan sheego weydiyaha lukuyaaba laakiin imaankan furatood erta maaragtay sidii mooryaanti amal baawurka hegedhig mise maaragtay beesadii hadhal walaas maamul mee nidaamna mee wal jarana mee wal oo maaragtay macquulana mee ilaahay ay ku obsaday marka may beere lahaayey dadka si nidaamsan aan le dhaqama meel way siinsheeni maahayn maamulka maxbaran wal leadership le eroo la barada adduunyada boogasindhiibayhe one boogasin kaawiya wallahi hoy isin falaasan leadership hogaaminta waa la baradow mee maaragtay in sheegada hoog iyoonay maaragtay hundadaad mee si tartiibe qaboobun ho dadkaadan la hadala beesadana helaas dadkiina ma koo sheegadaan laakiin hiraabtu meel kasta imaana furun dadka berge sokora gaban dadka berge dhiig kara o gaban ilaahay koobsada dadkan naxariisa waljaram iihiidin okay ugu dambeyntii marka aqyaaray mayba ogdiina sidiisin la dareertaan maqtal xaaji axmed lan walaal oo ka dhibaataysan waaye magaalada dhuusmareeb lan waalan haan lamada lugaada lukhiri aragdan ciidamada oo mayba ku tirsanaya xaram cas aragtaday waaye may ballan haysada argosi
waayo walaal iska hayso isku sheekay umayba waaye quraacadi xajay hayti garanjay hayti oo ka hungurigi an aamay quraacaday oote yallan maaragtay 20 maalmood an hirnaaday lan walan han edoga lunkiray maqul ma o karlan lan weelay o lumbukayay majarta ana aragtay markay mayba waaye ariinyogi oonay sunaadi sheekh Shaakir haska masabarayang oo Facebook hadekayang afka maiki kado wahayang hejo. Ha, okay. Ilan baro onay aqiyarti ewa lah in dirahay onay ilamadu group si o waray silang luwela da, hobi o galada. Marka, maysin shaagay, erinyogi onay Sheikh Shaakir koofiidis maaragtay haska ma sabaran oo af maayka ka doob hayeen daraadiyo waay si oonay oo dadban marka eelaydu waa ka arsanayna hadda anagayna la joogaa ama la leeri aragtiday waaye lan askariye quraacaday oo ta la eri 20 maalmood inti karate lagu siibi lamada lugaad lan waalan haan lin hiri meelo ma kirinaado marka mayba eedon ku xumaa dadka oo maaragtay mas'uuliyadda sheegadaayaan oo dawladda ka jar gaar ahaan Xasan Maxamed Siid Cabdulle lanka leero wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka lankaasay hirinyamayba waaye kursijay ka fadhi lankaasa garaabo dhow eeyin jallaad tib tabaha mar iskuga aamahay lanka walaaljee rafaadka ka jaran aragdan tan lamaad Helebaan Nuur Siido lanka leero usiina mayba waaye lanka xilibaankan ew lankaasay dadkaasay dhow mayba waaye dad hadalahay meetan kala dwalaan liyaabay mayba waaye oone afaraalo oke Ibraahim Yarow oke Cabdifatah Geesay oke bay zamzamey lahay oone xilibaanadii oo digla miraflo oo maaragtay 24 oo ku shubada hayaan oone oo maaragtay in sheegada nabad inoo adeegsadaasi oone hol holiyon hayna 24 digal imre flaal dulmiyay digal imre flaal san lagu sameey oo baanti oo nabad inoo yon hadalayaan hanasay oone lan kun lugaje hirin isin arag haytan walaalkiin maaha dhigiin maaha garabkiin maaha oone afaraalasay oone abfata geesay oke Ibraahim Yarow oke maalin taayo oke Helwan Boro oke, Fozi ote, Samro ote, Nabat inolol ang nagayole kasasana, Hanifo ote. War salla al nabi. Nabat inolol madiyo amanayang al arag Facebook yidiyo marag tay hindo nubaririyan. Labati afarsa wal oma bani ni rog nuhu liyong hayne haqorayang labati afarsa hambaliyo gudomiha barlamanko usubang hambaliyeye aykin dirsidi. Adi dorte, waishan ladiba. War dadki noo as hay oo maaragtay hooliyo nin dirsan oo ka mashquul sanayeen walaalcho lamada lugaada la ku hiri lan waalan haan usoo fiyaawi war onogi is del dele hadda hadaga hiridi walaahi Saddam Hussein amal hadaga hiridi may baarahin 24 hoob la hoodeeru way oo walaalnyogay hoodeeru wayan oo dadkay digeey mirafla hoodeeru wayan social hata ma erna helbaanada ay indeersi way maarna intiyo nacasiin ay ogi social media hata tik jar ay oo deersi oo eri ha in qayliyan ha in gurmada wardad millihi miya hoob aan dad aan lahayna nolol xumadu ana ka jar ma kanoolada is del deleelay akhayaray videos share garaya Haysin ka saasan ay ka wada qaydiyo sheydaamada maaragtay in shagal sheydaan buulo way maaragtay afaraalan ku weeyni Ibraahim Yarow ha ki hig ee maaragtay Maxamed Salan ku weeyni dheed Maxamed Salan ku weeyni i walaay ku sii hoosey oo maaragtay xilbaange mis wasiire mis jinne illa iyonay guumo garayn ku sheenow kulli jomay ba war me ah wallahi billah lablabe hayta war kulli jomay ba waaye mayba ku jeedana haa oo 24 saas aan gaayliyaan meelo oo maaragtay in sheegada roob problem maaragtay problems go onay beero jo maartay wal kala tanka baxaan walaa isin ka faanaasan oo maaragtay malkas isin sheegadaasan digal mara flo
dhul hodan ee lena waa badanga lena aa isin latin webigu waay lankii webigu lahaay booshay haay lankii beerodaase seendiga ee lankii lahaay oo walaalnimadiisa aada sheegadaasi ooada kafaanasi lugaajay hirinyin way doodi isagoon waalnayna la doodi waalin doodina wal kaleedna eh mayba waaye koofidii sheeg shaakir humaaday mise faylahaaday walaalkanu hayay may intaa bateen waay walaalankahaysada runti madaanas in sheega oone marka haanen hadala lahay oone haane hadhii lahayen budlan oo afaarada lay ku shiraase danooja lay ku shiraase una lay maslaxadaana yoo ku doog haasa taray bay dhabaxa suuqa ku dhihi bas eeye shirya ku qusay abdiaziis ma ogoliini meerna abdiaziis reer naaradu meerna abdiaziis maaragtay in sheega sanjee wiing meerna walma ku sheegna may ba taray koobunaana dowlad goboleedku koonfur galbeed soomaaliya mayba xaqiijiyaana intii magaalada baydhabaxa suuq ku dhihi xilligii oonay xilligaas hayti wal hungma eh wal yo ku dowha waayan lunku hadali nabad inolayo sambaati ku diyaarsayan isku gadaayan anjohsurman lamahamiin ku jiifada waayan o leyin maaragtay waanugu had gudubtay af maayab maatiris kadaraan waanugu had gudbeen saan anaga ma weelayno saas ma ahan anaga waa baaba'aynaa ma ahane waa lisleynaa ma ahan budlan faraha naga qaado war sheekaad lakiin ka darsan labaatee farsaan kugay liido mayba haddu ku dowahaase aw hilibaan ariika hirin walaalkaa hirin maktal xaaji axmed lan o mayba waaye bagadi ew lan digil ew lan walaalnyogaan ew lan dhulkii deegaankuna ka faanan aawshe ee mise maaragtay milkiidiis inkalew webiyaalkaas aad aragda lankin lahay oo aada ka faanahayto marka mayba siin ari lahay ho hilibaaneetin ho wasiireetin agaasi meeletin macal guumow macal maaragtay in sheegada mursal kulli haan oo maaragtay in sheegada labaatiya farsa wallaahi ma awoodan ar xildhibaan maaragtay wallaahi wir ar xildhibaan oo digelimi refle mise koonfur galbeed ku tirsanaaday mise federaal ku tirsanaaday videos intii waxa qaadan lay facebook waxa dhekeena maaragtay ku hadaleen wal raayo lagu siibo ma leeyaan dagalka bilaantana si kalad wala weelo ma leeyaan mukudaba ha koran bal markii igaarka say maskeenkeena ayan qayliyoy insha allahu walaagi ha ziyaado degmada deensoor ku saabsanna si degdeg ah asiin gudbi doonna maamulka tabar doron daciifka ee nacasiinta ee shacabkii masaakiinta balaantii owlaada may shiro kor may dawa ha kor malaad mufadhii kor lay labaatii afarsan dadkan rafaadiyaayan dadkii oo maaragtay walaalnyohaayan isleeyahaayeen isleeyahaayaan baawurtin intii kaadatan magal isku weelan maaragtay jidkaasay mara ilaan hawada isinba hirteena maaragtay jaad iyoonay hunguri daraadisan hirteena jidkaasay mara magal isku weela arsenaal walaayo siin kor koy isku reeba deensoorseeda dadkoo dhaawacyadiio meelasay ka baaba ahaayaan ka rafaad ahaayaan oo ka dhibaataysan haqaada maaragtay in sheegada daawan weydiya ma e maaragtay abdiaziis may beera higay ooseedo ay lahay dhawaane ay lii taabanay ee ma habar uur lihaan virus okay dia wagab virus lanki ilaahay kadi ya kadimada meel aan rooga maalintii 900 la dhimadaas wallahi maalintii 900 la dhimadaas walan dhiman laakiin haddana alxamdulillaah lanka oon ti teegno aad wal ko sheegahayo al dil ya dhimada ma aragtay in sheegal opsid iyo wadna kurkurk iyo bilaayd inta isku dhaafto magalmees ku way diidan jidkan baha malaaka hirow iyoonay beelo meelo fadhiid malaaja wal ku sheegase malaagin wal mu sheego sallallahu nabi habartan manseedo korto ka jarta baydhow dadka baydhow roog habartii manseedo kortan hamiinkiisi oo divisionkan seena aamin wargad oo ogolaashahan ku sun intaasaha siin dhiman mardhowna siin koes hoo bilaaheer ho kaleed maaha magalnimo isku weydiya kiri kuda isku waraa maamul hoobiyoyin mayba waaye in sheekada diinsoor ambahan ungurmideen dadka oo dhaawacyada afarta qof ee oo meelo kara faasan dhiijo gulgulahay shalay ilaa hadda dhiigbaxan dhimadahayan daawlaan hayta diyaarlaan hayta jidkintiisi martan ay haqaaday dadkaasi ay si degdegan ay ka daaway lamada beeloodna hadda shiraan fidiyan mar kaleed inis kooyan shirdho walaay natiijaha ku batona si degdegah siin gudbiyaan igaarkun walaalkan ee maqtal xaaji axmed oo hirinna vidiijay markasta markasta sheer garayaan sheer garaya hilibaanada oo maaragtay bootaaliyaalke oo maaragtay nahaabiyaalke oo maaragtay diigiyoonay allaan lahayn oo lagu shabashayaashe igu shibada eh afaraalan kuweeni maxamed salan kuweeni ibraahim yarowka kiiji abdifataax geesa ee kajar xaniifo kajarta kullijo madfana walbaxan dhaaftoy kullijo hoos ilaa iyoonay
kabiir ay ka taagarayay ee maaragtay iska la qayliyay budaalo way iska la qayliyay la iska la qayliyay nan budaalada. Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.